إلى سودوية ولالكي صاحبكي عبد القادر محمد عثمان عبدي بغر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. دنجريهني هراء ضلك كينيا مدن علي نور أمريكا قدونك قدقة قابن قابضة يحريرية حفلة سودوينتا قيمها بدن مدحضة جالية ومدن الصوماليات قبل كان مينيسوتا الوتل مامينو يهي عاصمة قرب جوكتا الصوماليات بعض الصحافة دمانهم كالهرين أقوى يهانك علماء الدينك odayaasha dhalinyarada hooyooyinka mudanayaal iyo marweyn assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. xadiis ayaa jira dhahaya man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, oo ah qofkii wadda wanaagsan jideeya wuxuu leeyahay ajirka wadada uu jideeyey iyo qof kasta oo wadadaas mara ajirkiisa mid la mida. marka danjiraheena mudan cali America wuxuu jideeyay wada wanaagsan. Soomaaliya waxaan u baahanahay waa nabad. waxa dadkeena ay badaa u dhimanayaan ugu dhamaanayaan waa nabad la'aan. waxa hooyooyinkeen ilmaha qurbaha loo kala qaadanayo waa nabad la'aan. waxa ilmaheen ay jeelasha uga buuxaan waa nabad la'aanta dalka jirta ee naga soo qaxisay. waxa xerada adduunka ugu weyn xero qaxooti ah waxa xerada dhadhaab ee Soomaalida ka buuxdo waxa dhibka keenay waa nabad la'aanta dalkeena ka jirta. haddii marka nabad la heli lahaa intaas oo dhibay inama aysan gaarteen. marka nabaddu waa muhiim, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro nabadda kaligeed iskama timaado, waa in la helaa wax la yiraahdo midnimo. anigu waxaan wax ku soo bartay dalka Pakistan ninka la yiraahdo father of Pakistan, the founding father of Pakistan waxaa la yiraahdaa ama aabaha wadanka Pakistan waxaa la yiraahdaa Muhammad Ali Jinnah. ninka markuu dhimanayay dalka Pakistan wuxuu kala dardaarmay saddex shay oo kaliya oo ay ugu horeyso waxa la yiraahdaa unity, faith and discipline. xaal ummadu haddaysan midnimo aysan lahayn waa laga soo dhaxdusayaa, waa la soo adeegsanayaa. ilaahayna quraankiisa wuxuu ku yiri wa'tasimu bihablillahi jamii'an wala tafarraqu. Soomaaliya marka anaga aan midnimada haysanay libaaxada Afrika ahayn waxaan lahayn ciidan laga boqo 250,000 oo askari ayaan lahayn oo dalkeena u taagan cir iyo dhul iyo bad iyo bari bay ka difaacaan. maalintii marka annaga midnimadeena ay daciiftay maalintaas aan noola soo dusay. adduunkana waxaa jira book la yiraahdo The Art of War la yiraahdo, waxaa la qoray qarnigii 5aad la qoray. waxaa qoray nin Chinese ah oo maartay dadkan dagaalkii istiraatiijiyada dejiya. buga wuxuu leeyahay ummad lama jabin karo ilaa la helo qayb ummadda ka mid ah oo kula dusha, oo luqadda taqaana, oo dhulkii taqaana, oo dhaqankii taqaana, oo dadkan meel laga jabiyo taqaana. taariikhda marka u fiirsato Iraq fiiri, waxaa fiirsaa Afghanistan. Iraq oo kale مثلا qayb ka mid ah shiicada la soo qaatay. waxaa la soo qaatay siyaasiyiintood dadkii mucaarad ku ahaa Saddam Hussein oo kale ayaa la soo qaatay. Afghanistan waa ka warqabtaan Northern Alliance-gii General Abdurrashid Dossad oo kale rag fara badan Ahmed Shah Mas'uud raggaas la soo qaatay. Soomaaliya taariikhdeeda hore markuu gumaysaha imaanayay iyo gumaysaha cusub markaa fiiriso iskama soo gelin, laakiin ma taabanaya maxaa yeelay that will touch a nerve and I don't want to do that. marka waxaan rabaa inaan quraanka marka la qaybiyo saddex dhig qayb ka mid ah waxay ka hadashaa qisas, wax kalena ma aha. waxay uga hadashaa in dadku ay ku cayqaataan. maxaa yeelay taariikhda sida waxa la yiraahdaa carabta waxay tiraahdaa waa tabca qadiima, waxay tiraahdaa tabca jadida likitaab qadiim ama dabcad cusub laakiin kitaabku uu yahay mid qadiima. waxa dhacaya marka waxa loo qiyaasaa wax hore u soo dhacay. Soomaalida midnimada marka aan lahayn waxaan kala dhaxgalaynay ummad caalamka caalam islaami Bangladesh iyo Pakistan. Soomaaliya kala dhaxgalaysa
afrika aan xoreynaynay oo dhaqaale iyo ciidan iyo markaas aan ku xoreynayn waa markaan midnimada lahayn maanta waxay maraysaa marka in reere inta noola kala qaybiyo annaga aan isu colnahay maxaa iraahdaa laakiin mid kastaba ugu daawan yahay cadowga ummadda soo jireenka ahaa taariikhda markaan ka faa'iidi karna waxaa waaye dadka yaqaana taariikhda andalus dib ha loo fiiriyo taariikhdii tataarka dib ha loo fiiriyo dadka taariikhda yaqaana ninka la yidhaahdo sheekh mustafa sheekh ismaaciil ha si fiican uga hadla waa la heli karaa ayadoo andalus ay tahay dowlad islaami oo aad u weyn ayaa waxaa loo kala qaybiyey marka hore 7 qabiil ka bacdana waxaa loo kala qaybiyey 22 qabiil ugu dambeyntii ayaga waxay noqotay marka inay jizya bixiyaan maanta marka haddaan taariikhda dib loo fiirinin waxa socda waxay nagu wadaan taariikhdii andalus youtube-ka waa laga helayaa sheekh asoo si fiican uga hadlay qur-aankana ilaahay wuxuu ku leeyahay aayado fara badan wuxuu ku leeyahay naxnu naqussu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayk sidadkii loo ogaado wuxuu ilaahay qur-aan ku leeyahay laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab walow shiina larafacnaa ولكنه أخلد الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث وحايدها كم إذا آيات فربنا وليهاي قد خلت من قبلكم قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها ولكنها لا تعمل الأبصار ولكن تعمل القلوب التي في صدري وحلم إذا وما سنتين عوض وأبي كانوا إيمانين أن دنجرها دقيسنه وإن كان معنا وقت جينا وإن كل ديري لكن وحا مهمة إن والله الله واحد إن واحد قد بنس مسج كن وحواي تاريخ ده ما أنت جرته وحيلها تاريخ دب لقى فهم كذا التاريخ هلا في الصومال وأنا ما سنتي الله أكبر هذا لو قال شيخ عبد القادر نقول لها ما شاء الله